munaasabadani oo ahayd mid taageero loogu muujinayay wasiirka dowladda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim isla markaana ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya xubna ka socday maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Gabar ku hadlaysay magaca dhalinyaradii munaasabadaasi taageerada soo qaban qaabisay ayaa sharaxaad kooban ka bixisay ujeedka munaasabadda. Runtii dhalinyarada gooni gooni ula fariistay waxay sababtay maanta in xafladani taageerida ah oo intaan wadada ay ka soo qayb galeen in maanta asiga loo qabto mana jirin wasiir loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo mideysan ay u qabteen xafladaaneti. Runtii waxay leedahay xasuus iyo mudnaan gaara iyo weliba in ay taariikh beel dahab leh ay u geli doonto. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnihii ka socday maamulka Hirshabelle oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in munaasabaddani taageerada loogu muujinayo wasiirka dowladda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim in goobjoog ay ahaadaan isla markaana uu yahay nin dhalinyaro ah oo wax badan u qabtay qaranka Soomaaliyeed ayna ku rajoweyn yihiin dowladda cusub ee la soo dhisi doono in dib ugu soo laaban doono siyaasadda dalka. Waxaa maanta sharaf iyo qiimo inoo ah inaan waqtiga la qaadano dhalinyarada soo abaabushay garab istaaga iyo ka mahadcelinta wasiirkeena waqtiga kooban jooga, laakiin shaqada badan iyo juhdiga inoo muujiyay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaa laga yaabaa dad inay fadhaan halkan dhahayo Maxamed Xaaji Ibraahim waa nin ma waa muxuuga Maxamed Xaaji Ibraahim. Marka waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo ogolaalnimadayda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali wuxuu yahay Maxamed, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, kadib dugsigiisii qur-aanka waxbarashadiisii hoose dhexe iyo sare uu qaatay magaalada Muqdisho, wuxuu u guuray waddanka Norway, wuxuu ku dhameystay waxbarashadii jaamacadda, kadib wuxuu u soo wareegay dhanka ganacsiga oo soo ka bilaabay waddanka Jabuuti, kadibna China, Soomaaliya iyo UK. Runtii Maxamed wuxuu ahaa ganacsade successful oo ku guuleystay businesska dhowr iyo toban sano soo dhaafay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu wareego xagga siyaasadda. Safarkiisii labaad oo ku yimid xamar asoo u socda dhinaca siyaasaddana wuxuu magacaabay wasiir dowladda wasaaradda isboortiga. Runtii waxay ahayday guul bay ahayday, waxaana rajaynayaa sida uu guuleystay ganacsiga inuu guuleysto siyaasadda insha Allah. Waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay wasiirka dowladda dhalinyarada isboortiga Maxamed Xaaji Ibraahim oo wax badan aan ka aqaano. Runtii taageerada aad u muujiseen waa wax loo baahan yahay, waay laakiin waa la soo daadeen run ahaantii. Waxaan rabay xaflad qurux badan markana la magacaabo ilaanta ka dhacayso waa laba bilood. Waan ogahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu yahay nin aad u wanaagsan, akhlaaq badan, aqoonyahana saaxiibkayga gaarka ah waa. Salaam kadib, waxaan runtii aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan oo runtii magaceedu uu yahay hambalyo iyo bogaadin oo loogu talagalay in runtii lagu soo dhaweeyo walaalkay wasiir dowle Maxamed Xaaji Ibraahim oo runtii aan hal meel ka wada shaqeyno. Waxaan runtii aan hortiina ka cadeynayaa inuu yahay qof howlkar ah. Muddadii aan hadda wada joogno maalintiina la magacaabay ilaa haddana howlihii wasaaradda u qabsoomay uu runtii qayb lixaad ka qaatay, isla markaasna ah qof talada iyo wanaagga iyo wada shaqaynta iyo tiimka ku fiican. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxa annagu aan si hoose u ogeyn ayaa idinka bannaanka aad ku ogaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah howlaha hadda la qabtayna runtii mudnaanteeda ayuu leeyahay. Inta dhimana waxaan rajaynayaa insha Allah si guuda in loo qabto. Intaas kadib, howluhu waa badan yihiin, ujeedooyinku waa badan yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim waxaana baray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna waxaa runtii ay shacabka Soomaaliyeed barteen waxqabadkiisii. Waxaana rajaynayaa insha Allah
inta dhiman inaad u dhammaystirtaan aad garabkiisa istaagtaan. Hadda ayuu tareenka soo fuulay, wax fiicanna waa qabtay. Waxaan rajaynayaa insha allah inta u dhiman inay noqoto howlo guul ku bilowda guulna ku dhammaada. Wasiirka Dowladda, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa u mahadceliyey dhallinyaradii munaasabaddani soo qabanqaabisay, isagoona dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed in kaalin weyn ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan mahadcelin qaas aan siiyo dhallinyaradii u istaagtay inay taabageliyaan xafladan quruxda badan ee caawa aan wada joogno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinayaa, waana idiin hayn doonaa abaalkaas haduu alla yiraahdo. Run ahaantii aniga iyo saaxiibkay Islow waxaan ku magacaabanahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waddankan aan ku noolnahay sidaad ogtihiinba Soomaaliya 57% waxaa lagu sheegaa inay yihiin dhallinyaro. Waxaan u taaganahay inaan u istaagno wax ka qabano dhallinyaradaasi probleemaadka ay qabaan, li'annahu haddii 57% probleemka Soomaaliya la xaliyo, waxay la mid tahay 4 meelood 3 meelood probleemkii Soomaaliya waa la xaliyay. 57% baa soo haraysa. Marka waa dareemi kartaan mas-uuliyaddaas culus oo na saaran. Waxay ka dhigan tahay probleemka dhallinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumarba haddii la xaliyo in probleemka Soomaaliya 57% la xaliyay. Gabagabadii dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddani lagu taageerayay wasiirka Dowladda, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.